والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد وحر وإنا كهر لبرنامج شير أو كسر سن أرناها خويسكا برنامج كاسي أو إن سوشيال ميديا أما برايا بلشادة أما تليفون أذن قعنت اسمات فانك اللي رادو إن إسامين وين كوية شين بلشادة هنا أما خويسكا لسنا أوكالاتو إن إسامين أدي أدي أني كوية شين إن وح أركيسا هذا تسالي أهان إن قبدا مركو زوج كذا قرقا يمادو ay haa xilli waqtigii la rabay inay soo dhaweeyso ay farxad in xayday ay ku soo dhaweeyso reereen ay zoodkeeda maanta shaqada ku maqnaa ay rafaadka ka ay xayday ay la qaybsatay dhigta ay farxad ugu beddesho waxa arkaysaa gabadhii inay ku jirta khadka telefoonkii ay haysato ay isticmaalayso social media ama snapchat ka ama whatsapp ka ama fiber ka ama facebook waxyaabaha la mid ah aan wiilkana sidoo kale tuu arkaysaa in uu ku mashquulsan yahay qadadka asagoo maanta shaqada ku maqnaa lagaa basaadii uu guriga yimid oo rab inuu inuu family kiisa ama haaskiisa iyo lumiisa uu la qaato waqti uu siyo maxayday chances ay ku shakastaan in uu ku mashquulsan yahay social media ha uu isticmaalayo facebook ama snapchat ama instagram ka wixii la mid ah oo kale to marka waxa yaraanayo labadii qof in ay isfahmaan sababtoo ah qofkan wuxuu ku mashquulsan yahay telefoon kan wuxuu ku mashquulsan yahay telefoon dhexdoodii marka waxa imaanayo waxa dhexfadhiisanaya buur weyn badan ayaa dhexgalaysa dhexdooda sababtoo ah asagna wasii jeeda aydin wasii jeeda goorma jaanis la iska helaya mararka qaar waxaaba dhacaysa guriga si laisula joogo in labada qof aysan war iska helin kan qad ku jiro kanna qad ku jiro sababtoo ah waxaa keenaysana waxaas in qadka laga fahmay khalad aad iyo aad weyn dhalinyarada oo furiinka aad ugu degdega baryahan furiinkii qoysaskii oo hadda marka isguursada dhaqso kala furmayo dhaqso kala tegayo waxa uu sababaha ayaa leeyahay waa maxayday isfaham la'aan iyo waqti la'aan in isla khaataan lamaanihi ah soo waxaa in kula dardaarmi lahaa in ay joojisaan khadadka la isticmaalayo khadadkaad waqti u yeel waqti xadidan yaa isticmaashid waqtiga uu yimaada zoojkaaga ku soo dhaweey farxad iyo kalgacayl iyo maxayda adiba oo dhinac waliba maxayda lagu yimaada ka diyaarsan zoojkaagana ku qaabil qalbi wanaagsan adigana sidoo kaleeta markaa shaqada ka timaada aad maxayday guriga soo gashid telefoonka dhan iska hilmaan iska saar meel sababto waxaa kuu joogta zowjadaadii maanta dhan ku sugaysay adiga isku ka diyaarinaysay inaad farxad la qaadatid waqti la qaadatid sugaysay inaad waqti la qaadatidna rabto marka inaad waqti isla qaadatiin labadiina waa muhiim aad iyo aad ayay muhiim u tahay lamaanaha waxay isku fahmi karaan ee jecelkoodana ku kobcin karaan waxaa ka mid a inay waqti isla qaataan waqtina isla qaataan in maxayda midba midka kaleeta uu xiiso saacadaha uu ka maqan yahay guriga markii laysku yimaadana raxmad iyo maxayday farxad iyo lagu wada noolaada baraaro qoyskaasi way yartahay waqtiga isla qaato si uu ku burburo bal qoyskan kale maqan markasta midba meel kale uu jiro midba meel kale ku mashquulsan yahay qadadkii wiilasha hadda markaa aragtid badanaa aala sheekaysta waxay ku leeyihiin gabadha aan qabo maba jaanisba iskuma helo sababtoo ah waqti aan kula sheekaysta ma heli waxay ku mashquulsan tahay social media wiilka gabadha waxay ku leedahay sidoo kaleeto wiilka markuu guriga yimaado caawo dhan wuxuu ku sijadaa qad jaanis aan ku sheekaysan iska daaya jaanis aan maxayda xitaa wax isku weydiinaa mararka qaar weynaa marka walaalayaalo guryaheena iska didaminina mustaqbalkiina waxa waaye gurigaas mustaqbal wanaagsan haddii aa yeglasha reer reerkaada dhaqo si wanaagsan uu dhaqo iska jooji social mediaha wax faa'iido uu kugu jiro ma lahan isticmaal laakiin waqti xadidan u yeel oo kooban si aa waqti gurigaadana adiga noloshaada maalmeed wadatid noloshii qoyskaadana farxad kula nool maxayda haddana lamaanahaagina waqti fiican la qaadanaya gabadha ayadana sidoo kale haddaa marwo tahay reerkaada ka adkoo social mediahan waqti u yeel maalintadin uu kaa maqaya zoojkaaga waqti kooban isticmaal waqtiga kaleeto uu zoojkaada guriga yimaadana telefoonka dhan iska hilmaan sagaran wiilkana sidoo kaleeto insha allah dardaarkiis waxaa rajaynaya inay dhallinyaro badan haddii qaataan ay dhaqan geliyaan in ay heerarkoodana ay ka badbaadayaan dumitaanka iyo rafaadka jiro ee hadda sababtoo dumitaanka uma fiicno lamaanaha reerka hadduu dumo ma ahan wax rafaadaya oo keliya ilmahaas waxaa kow rafad ugu horeeya waa lamaanaha isqaba oo kala tagay laba waa ilmaha saddex haddana waa mujtamaca ay ku dhex noolyihiin marka maxayday hala joojiyo maxayday social mediaha sida qaabka daran loo isticmaalayo adigoo la isticmaalayo oo haddana aqaab waliba oo dhinac kasta wanaagsan ay isticmaali kartaa reerkaada ha iska didaminina dhallinyarada soomaaliyeede waxaan kula dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan waxyaabaha nafsadiina carqalad gelin karo ama sida hadda social mediaha aadka loogu sida qaabka daran loo isticmaalayo kaleeto isticmaal laakiin dhinac wanaagsan u isticmaal waqti xadidan isticmaal insha allah waxaa rajaynayaa qoysas badan haddii ay dhaqan geliyaan barnaamijkan ama maxay taladan in ay ku guulaysan doonaan mustaqbalkooda aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan